حفلتان لغو سو بدغي بوغ ايا لغو قبتاي مغالادا نغروبي عاسمان دا وطاق غينيا وحانا كسو غيب غلي قار كميدا اقنيهانين سياسين يوليبا قريال سوماليهد وكشيكي مهمد دا اوليهي ومد دا سوماليهد ان قران لسميهو وحاسدو كلي هالكاسي لغا هاللي مهمد دا ايليهي دلقات كغوفك غراغا اي سميني بوغا وحال قاسكا اللي قار كميدا قريال سوماليهد يوليبا اقنيهانين كشيكي ومد سوماليهد مهمد دا اوليهي waxay sheegeen in uu xitaa isla xagalin kan kale macnaheedu isku meel wad ku arki kartaa laakiin iska ma guursadaan marka la leenahay shimbiraha waa wax la yaab leh marka fiiris aboodiga midmiday isu guursadaan macnaha hal dhadiga ay hal nin ah oo ebedkood isla noolaada sida dabka sanadkii hal mar waxay dhalan sanadkii waxay dhalan 2000 ama hal oo ay kor fadhiyaan intay kor fadhin karaan marka ilaa ay ka soo kacdo ilaa haddana lix bilood ay koriyaan way sii daayaan waa wax macnaha adaad fiirisa wax la yaab leh waa maxaa yeele weligaad ka dhintay maaragtadi oo meel yaalla macnaha inuu caqli leh saas ku garmaysa tu ka dhintay ama tu ka ilma ah inaad aragto waa naadir waxa yeelina waxa waaye waa shimbir caqli qaba oo u shaqeeya sida maaragtay marka tukaa intii aan baaritaankiisa ku jiray waxa aan tukaa baaritaankiisa u galayn wax kale ma aheen waa erayga tukasho oo markii salaadii islaamka waxaa lagu yeermay tukasho haddaan soo tukaday ma tukatay juhdi aad muhiim u ah aad muhiim u ah oo aad u weyn dhammaan buugtiisa ugu dambeeyey halganka tukayaalka dabcan waxa weeye waa taariikhdana wax badan ayaa laga faa'iidaystaa waxyaaba badan ayaa taariikhda ku dhisan marka juhdigaas uu bixiyey iyo buugtaas uu inoo qoray waa dadaal dheeraada uu bixiyey weeye shalay waqti aan ku akhriyaan waaye runtii aan ku dhammeeyey laakiin waxaan akhriyey horudhaca iyo gunaanadka waana inta laga akhriyo kutubta ee nuxurka lagala soo baxo waxaan aada ugu faraxsanahay walaalkay doctor cabdi ismaaciil inuu juhdi badan iyo dadaal badan geliyey kitaabkan waqti dheerna uu qorayey walaalkay waxa weeyaan nin aan saaxiib nahay walaalo nahay aan ka soo baxnay jaamacaadka sacuudiga jaamacadda umulquraa waa ana jaamacadda imaam baan ahaa runtii zamaala iyo barasha iyo wada shaqayna waa naga dhexaysay muddo aan yarayn waana nin alxamdulilaahi gacan furan oo wax qabanayo oo wax qorayo oo jecel dadka inuu gaarsiiyo fikradda uu qabo buuggan oo uu soo bandhigay dhaktara cabdi saciid cabdi ismaaciil oo ah qoraa soomaaliyeed ayaa wuxuu ka sheekeeyey marxaladda uu la soo maray intii buuggan uu soo bandhigayey waxaana hal ku dhiga buugga oo ka warramayey farqiga u dhexeeya dadka carabta iyo weliba madowga iyo taariikhda badan oo u dhexeysa ayaa waxaa halku dhigiisu ahaa sidee carabtu u jilaan dadka madowga waxaana ugu dambeyntii halkaas ka hadlay cabdi ismaaciil oo ka waramaya sidii buuggani uu ugu suurtagalay waxaa la yiraahdaa in wax la qoro waxay u baahan tahay in maaragtay cidlada in lala saaxiibo qofka raba inuu wax qoro waa inuu muddo yacni waa inuu buugga maaratay wehelkiisa uu ka jeclaado dadka wehelkooda waa in maaratay saaxiibada lala caweeyo uu khalaaweynta ka fadilaa laakiin caweyntii saaxiibada iyo maaratay khalaawada badanaaba layskuma hela la yidhaahda marka dadka wax qora fursadda oo dahfurka buugga iyo buugga marka lasoo bandhigayo dadku isu yimaado waxaa la yidhaahdaa waxay u tahay waa magdhow
يعني هبين ذي يمالمه أي مارت علده جوعين بيمالن تاسي وحيقطة هاي مارت أي مقدو مارك أت بقوم هاتسنتهين مارت أي كسقيب قال كان جلس قيب قشين سكر وح مارت أي مهض مارت أي مظل صاحب كي برهان أحمد محمد أرنتي بو كان يعني دلال بدن كبحي صاحبتي ماذا هي هولها كلام من مارت أي عيسى لكن بو كان الصبح iyo inaan maanta halkaan isugu nimaano waxaan maleynayaa waa asaga martay waxa mis martay ka ah laantisna maanta halkaan aan isugu imaano anagoo buugan hayna marka aad iyo aad buu mahadsan yahay burhaan maxamed shiine putland tv nairobi